بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كوسو دوادا ميد كاميدا موقالادا أينو نغو تلقل لي إنو نكو برانو أفكو هويو إيه سوماليا قيبتا أينو ماانتا برانينا وقيبتي لورن جري حب قرالك حب قرالك وحينو كسي برانينا وحلو يقانو سمدينتا علماء أما حل رياش أفكو سومالي وغاركوت سمدينتا بيرهدان غاركوت أستامينتا بيرهدان qarkood calaamadeynta bay raadaan ina habowad ku maqli kareysa marka aad joogto barashada sumadaha qoraalka ee gaar ahaan af Soomaaliga waa yahay in sumadeyntu hadaba waa badan tahay oo ciidaas ay ka badan tahay oo hakad bay leedahay oo joogsi bay leedahay oo calaamadul ajeeb bay leedahay oo calaamadu su'aal bay leedahay ma garanaysa oo qowsay leedahay waxa inuu maanta dhiganayna ka ugu muhiimsan adeegyadiisu ugu badan yihiin ee loo yaqaan hakadka maanta waxaanu baranaynaa hakadka hakadku wuxuu ka mid yahay sumadaha ama astaamaha ugu caansan badiyaana marka aad qoraal aragto aad isoranayso isaga bogga loogu adeegsi badna qoraal kasta iyo magaranaysa ay maqaal kasta iyo jiraa'id kasta iyo buug kasta marka aad bogbog u eegto waxaad isoranaysa in sumada ugu badan ee ku soo noqnoqotay qoraalkaasi ama hawraartaasi waxay ahayd baad isoranaysa hakad hakadku wuxuu ajeeb ku yahay waa ninka ugu adeegsiyada badan waa astaanta ugu adeegsiyada badan ha adeegsi badatay waxa la gaarsiiyaa ilaa 12 adeegsi oo kala gedisan oo leedahay baa la gaarsiiyaa halkan waxaan ugu soo qaadanaynaa inagu afarta adeegsi ee ugu badan ee loo adeegsado weeyaan hakadka laakiin ilaa 12 adeegsi baa la gaarsiiyaa iyadoo sidaa tahay waxa afeef iga sii ah waliba aan qoraa kasta wuxuu leeyahay farshaxankiisa iyo qaabka uu sumada iyo astaamaha uu isticmaalo ama uu adeegsado kulka waxaan anigu ku siinayaa shaxan guud ama afka qalaad aan adeegsaday formula guud baan anigu ku siinayaa oo aad ku xisaabsato goorta aad adeegsanayso iyo goorta aanad adeegsanayn si waxa laga yaabaa qoraa kasta oo buug qoray ama maqaal qoray farshaxankiisa iyo hanaanka uu sumadiisa u adeegsadaa buu leeyahay waayahay adeegsiga u horeeya ee ay caanka ku tahay hakadku waxa weeyaan waxa ay hakadku u dhaqantaa hakadku waxay u dhaqantaa joogsiga barkeed bay u dhaqantaa joogsiga badanka waxa la adeegsadaa markay weeri dhamaato ayaa la adeegsadaa hadaba adeegsigeeda ugu badan markaynu soo koobno qeexideeda waxaan oranaynaa laba weerood oo hordhacisu ah bay dhexdooda dhacdaa laba weerood oo hordhacisu ah bay dhexdooda dhacdaa tusaale ahaan tusaalaha badan ayaa wax lagu fahmayay haddii aan ku idhaahdo markii aan qoray buugii 200 ee buug ka koobnaa hee war baad wali iga sugeysaa soomaa waxaan geeyay daabacaadda si loo soo daabaco waa laba weerood oo kala duwan laakiin waa laba weerood oo isku xidhan waa laba weerood oo aanad joogsi dhex dhigi karin waayo joogsigu weedhu joojinayaa marka hakadku wuxuu u dhaqmayaa wuxuu hakinayaa weedhii hore laakiin wuxuu ku sheegayaa weedha soo socota inay la tacalluqdo oo ay ku xidhan tahay weedhii hore tusaale kale aynu soo qaadano markii basku nala soo socday muddo 30 daqiiqo ah hee baskii waa jabay oo waxa ku dhacday magaranaysa tire baan noo baxay ama waxaynka ayaa caynkaas dhacay waa laba weerood oo wada socda markii basku nala soo socday muddo 35 daqiiqo ah hakad waxa dhacday in baskii naga jabo markay saata markii caynka aanu sameeyneynay hee hakad waxa dhacday in sidaas dhacday waa laba weerood oo wada socda oo aan kala hari karayn laakiin hakad u baahan ereyga hakad halka loogu talagalay ee loogu adeegsiga badan yahay waa adeegsiga koobaado laba weerood oo hordhacisu ah oo isu xidhan buu dhexdooda galaa dhexdooda buu galaa weedhaa damba markay dhammaatana waxaa imanaysa sumadii kale ama astaantii kale ee joogsiga la oran jiray waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay adeegsiga koobaad ee ugu badan adeegsiga hakadka adeegsiga labaad marka aynu u soo daadegno waa kolka aad taxayso shayo haddii aad wax taxayso tusaale ahaan waxaad tidhi tusaale ahaan wax lagu fahmaa haddii aad tidhaahdo waxa aan tegay dukaanka waxaan ka soo iibsaday liin iyo cambe iyo waxaan ka soo iibsaday tamaandho waxaasoo dhan baad taxaysaa soma markaad ashyaadaa taxayso waxaad u baahanaysaa hakad mar kasta waxaan soo iibsaday liin shaygu hadduu ka badan yahay laba hakad baad u baahanaysaa mar kasta
هذا لواش شيء سوي بس تسألها لين يا تفاح بان سوي بس دي إيوة كعج فلان وحريرية الله يقانه لكن هذه الشيء ده أي كبتان لبا مركز تو حد ضروري أه أو أضرب عنها يسا هكذا بضرب عنها يسا وإنك تسألك سوق هذا نمرك تكأنك تجيسي مركز لعين وتسأل سوق هذا منه أنا بروح عندك تا دكسيجا سرق شوكسي ما دوينك عندك تا وا عربي هكذا إنجليزي هكذا انفيسيكس هكذا حساب هكذا إيو وليبا جغرافي ماركسا مركا هكذا كواحا لو أديك سيدا مركا آت شايب بدان تحيسو تاسي واح شايب مقع يلي لكن واحا تيرا مرار كلي أو فالكابي واحا لإله دا تيرا أو تسالهان واحا تسو عرقتي واحا تسو عرقتي ويل حالكا شالي واحا ناركي ويل دير أو دوبان أو الكعس ayaan arkay oo dukuran imsa astaamood bad ka sheegaysa qofka soo astaamo badan ma waa wiil dheer hakad dhuban hakad ilkacas hakad ilkacas iyo iyo uliba kaaso dukurna ka u dambeysa iyo baad ka shanaysa kolka marka aad shay astaynayso xataa marka aad astaynayso qof ya marka xataa qof astaynayso waxaad u baahanaysa hakad falka leftirkiisa falkaabaynu carabka ku dhufanay marka aad leedahay gabadhaasi waxay u socotay si degan ya oo xaragale oo laafiyoonis hakad baad u baahanaysa waayo falkeedii baad wax ka sheegaysaa soomaa marka aad marka falkaabaha ka badiso laba wax kasta oo laba ka bata hakad buu baahan yahay waa markastood shay taxayso waxaan qolka ku joognaa axmed abdi ali waayna hakad yaa u baahan markasta ood wax taxayso hakad ku waa daruuri wax laba ka badan waayahay adeegsiga saddexaad aynu u gudubnay markaa ereyada macnaha ururiya gadaashood baa la dhigaa markaad kuwan qaarkoodna gadaashood oo xagga dambe la dhigaa hakadka qaarkoodna dhexda la dhigaa taa ugu horeysa oo kale dhexdaynu dhigaynaa labada weerood dhexdooda tan oo kale waxaynu dhigaynaa shayga markaynu sheegno gadaashiisaynu dhigaynaa tan waa lacayno waa gadaasheeda ereyada macnaha ururiya aynu isla fahanno markaa ereyada macnaha ururiya waa kuwi ereyada macnaha ururiya waxa loo yaqaan ereyada ay ka mid yihiin si kastaba ninkaasi aad iyo aad buu runtii ii dhaawacay hase ahaatee hakad qofkaasi caynkaasi igu sameeyay hase ahaatee si kastoy ahaataba ereyada waxa loo yaqaan ereyada macnaha ururiya waxay ku ururinayaan oo ay ku kala duwayaan weedii hore iyo weedda aad oran doontaa bay ku kala duwayaan sida darteed hakad baad u baahanaysaa markasta ood adeegsato ereyada macnaha ururiya afka qalaad ereyada waxa kamida however iyo therefore iyo ereyadaasa kamida soomaaligana waa hase ahaatee siday doontaba ha ahaatee hase yeeshee ereyadaasa loo yaqaanaa ereyada macnaha ururiya markasta gadaasheed bay hakad ku yimaadaa tusaalaha afraad ama adeegsiga afraad ee kamidka ah adeegsiga caanka waxa weeyaan si xog dheer iyo looga bixiyo shay shay waan soo qaatay laakiin shay buu noqon karaa qof buu noqon karaa magaal buu noqon karaa waxyaabo badan buu noqon karaa tusaale ahaan marka axmed warsame hakad oo ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka hakad hadana wuxuu nala joogay hoteelka أحمد ورسمة إلى ما جرى نيسيد سيان لكن كو برا أحمد ورسمة وإن أن هكذا استعماله أما أديك سدا دبدت أنجليا عدو أحمد ورسمة أها أحمد ورسمة هكذا أو أه أجاسمها وزارة عافماتك هكذا لبدا هكذا نحذودا بي كتشرتا حكتي أحمد ورسمة مركز سيان وأحمد ورسمة يسولا جرانو أيان كو برايا حق ديريا كو بحنيا مركز واكن لي سي حق ديريا اللوغة بحيا شيء imma qof bayn xog dheeriye ka bixinay Soomaa bal tusaale kale waxa aan u soconay kolka magaalada Burco hakad oo u jirta magaalada oo u jirta magaalada Barbara ee cabir lagu qiyaaso ilaa 150 km hakad ka soo xul markaa Burcaan ku baraya waxaan ku sheegayaa meesha aan ku socdaa inta ay Barbara u jirtaa baan ku sheegayaa ilaa Burca ilaa maad garanayni waan ku barayaa marka Burco waxaan ku leeyahay marka waxaan u soconay magaalada Burco hakad oo u jirta magaalada Barbara 150 km hakad ka hadana soo xid waayo waxaan ku baray magaalada Burcaan xog dheeriye ka siinaya saada maad garan waxaan soo waxaan kulanay maxamed abdi hakad oo ah
أبوان آد لوغا احترامو جيجا أي صومال دقن تحي حكت أما تشوكسي مركا مركستا أو آدون يسو قف إناد عم قف أما مقالو أما الشي إناد حق ليري يكب حيسو مركستا أو آدون يسو حكت بعضو باعانيسا تسالة أهان حتى تلاحظو دلك إسويزرلان أو أد حرني ماكا شاكينيسو دلك إسويزرلان حكت oo isagu xornimadii qaatay inta iyo inta iyo inta ama dalka ma garanaysaa dalalka lagu meestay ee Afrikada ba hadayn soo qaadano dalka ma garanaysaa Soomaaliya hakad oo isagu xornimadii qaatay xilliga iyo xilliga iyo xilliga marka waxaynu hakadka loo adeegsadaa in xub dheeriya laga bixiyo marka aad soo carabowdo ee aad soo hadal qaato qof ama magaalo ama shay afartan iyo afarta adeegsiye ugu daruurisan midii waa labada weerood ee hordhacaysu ah bay dhexdooda dhacdaa talabaadi markasta oo shayshay badan taxayso waxaad u baahan tahay shay laba ka badan hadda taxayso waa inaad gadaasheeda dhigtaa markasta oo aad adeegsato ereyada macnaha ururiya ee hasa yeeshee si kastaba ha ahaato ereyada markasta oo isticmaasho ama aad adeegsatana hakadku waa inuu yimaadaa marka aad xog dheeriya ka bixinayso qof ama meel ama magaalana waa inaad hakad adeegsataa أدي أدبد مهتسنتين إلهي ذي شرفو دمانتين.